Kuraa evet. Compton. Sideti afar. Compton lawa. Compton lawa. Waa dhalinyaro isku biirsatay kaalma aruurinta shacabka ay abaaruhu saameynta u geysteen ee xoolahoodii waayay ee ku nool gobolada dalka. Dhalinyaradan ayaa ah kuwa wax ka barta jaamacadaha dalka, haddana iyaga oo ah arday waxaa ku kalifay inay hawshan isu soo taagaan ayaa ah wararka xanuunka badan ee ugu imaanaya gobolada ay abaaruhu ka jiraan waqtigan, kuwaas oo la soo sheegayo dadka ay xoolaha ka dhamaadeen waxa ay wataan boorar ay ku qoran yihiin inay yihiin dhalinyaro istaagtay oo la dhaqaala aruurinta bulshada abaaruhu ay saameysay, kuwaasi oo ganacsiyada caasimada koox koox ugu galaya. Qaar kale ayaa iyana bulshada wadada maraysa ka dhaadhicinaya in dhaqaale ay u aruurinayaan shacabkaasi. Ganacsatada iyo dadkii wadooyinka isticmaala ayaa soo dhaweeyay go'aanka dhiirranaanta ah ee bini'aadnimada ku jirto ay qaateen da'yartan. Dhalinta ardayda ah isxilqaantay oo barnaamijkan u istaagtay abaaraha dalka ka jiro, horta ku bogaadinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yar inay isagooda waxay san green ee sameeyaan oo u aruuriyaan sadexda dad masaakiinta ah ku dhaca abaaraha. Waa arrin lagu farxo ganacsata ahaan. Waxaan bogaadinaynaa dhalinyaradaas. Waxaan kaloo leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dadaalkiin halka ka sii wada. Waxaan kaloo ku daraa ragga ganacsada waaweyn oo kale in arrintan oo kale oo waxa waaye arrintii oo aqradaada iyo ku anfici lahayd waaye inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale, marka dadkaas masaakiinta ah inay caawiyaan oo abaaraha saameeyaan. magacaygu waa Shafiic Cabdisalaam Xasan, ku jooga magaalada Muqdisho. Runtii ra'yigayga markaan ka hadlo, dhalinyaradan waxay hayaan shaqo fiican oo runtii waxay muujinaysaa in ay ka naxayaan dadkooda iyo dalkooda. maanta waxyaalaha baraha bulshada lasoo dhigaayo oo ku saabsan abaarahan, wax indhaha iyo qalbiga iyo bilaadanimada iyo islaamnimada iyo Soomaalinimada mid u fiican maahan. marka waxaan rajaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaa dadka madaxda ah, dadka wax haysto, dadka dhalinyarada ah, dadka jeebkooda wax ku jiro, in yani akoonnada ay u soo bandhigeen oo dadkaas loogu gurmanayo, ayaga guryahoodii yani waxay uga soo tageen naxdin ay ka naxayaan dadkaas, in marka yani akoonnada loo furo, qalbiga loo furo, lala shaqeeyo, la garab siiyo si dadka walaalahooda ay u garab siiyaan. maanta waxaan ognahay dadkeena Soomaaliyeed ee abaaruhu haystaan ma haystaan dowlad ka samata bixi karta dhibaatooyinka haysta. saa darteed marka waxaan rajaynayaa dadkaas in lala shaqeeyo dowlad ahaan iyo shacab ahaan kulligeen baad ilaahaydmo. Abdulwahaab Suudi Nageeye iyo Maryama Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa inooga warbixiyay waxa ku kalifay inay hawshan isu soo taagaan iyo haddii ay jiraan caqabada ay kala kulmeen bulshada dhexdeeda intii ay hawshan ku guda jireen. waxaan ka tirsanahay guddiga adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha. maanta waxaan bilownay inaan aruurino ololihii dhaqaale aruurinta abaaraha oo ugu talagalnay in dadkeena Soomaaliyeed ee abaaruhu baahsan haystaan maalinba maalinta ka dambeysa kasii darnaalahay inaan ku garab istaagno. maanta waxay ka bilowdeen suuqa bakaaraha oo dhalinyaro ay ku jirto iyo wadada Maka Al Mukarama oo aan kasoo bilownay Sayidka oo aan ku geyn doonaa ilaa nambar 4 maalmaha soo socdana. hadii Alle idmo insha Allah way socon doonaan. sidoo kale waxaan tegi doonaa masaajidada iyo jaamacadaha dhammaan si loo helo maxaa la yiraahdaa wax ku filan dadkeena, ama aan u istaag la helo garab istaag ku filan si dadka Soomaaliyeed looga aruuriyo walaalahood wixii ay ku garab istaagi lahaayeen. annaga waxaan nahay jaamacado kala duwan aan ka kala soconaa, bahdi social workers oo jaamacado kala duwan aan nahay, sidoo kale dhalinyaro kale oo ayagana mutadawiciina oo isxilqaamay oo aan social workers ahayn aan ugu soo biiray maanta nagala qayb qaadanayo. maalmaha soo socotana kuwo kale oo ka duwan iyo social workers kala duwan inay nagu soo biiraan rajaynayna. marka jaamacado kala duwan aan nahay. waxaan ka mid ahay guddiga adeegyada bulshada ee gargaarka abaaraha. runtii maanta waxay ahayd maalinta noogu horeysay ee aan bilaabayna mashruucan oo ugu talagalnay inaan ku saacidno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan. waxaan sameynaynay inaan la hadalno dadka kala duwan ee magaalada jooga, haddii noqolad ganacsatada, dadka caadiga ah ee bulshada maraayo magaalada iyo bajaajyaasha. waxa igu kalifay waxaa qayb ka mid ah waajibaadka saaran bulshadeeda. waxaan ahay qof barato adeega bulshada, waxaan dareemaa inay tahay mas-uuliyad ka mid ah mas-uuliyadahana saaran. waxaan la damqaday dhibaatada ay la kulmayaan bulshadeena Soomaaliyeed runtii, oo aan nahay dad hal mid ah. yacni qof markuu wax dareemana dhibaato qofka kale uu la dareemaya, taas ayaa igu kalifta maanta inaan soo istaago, qoraxda soo istaago, la aruuriyo lacag, u aruuriyo la damqado, la qabsa dhibka. dhalinyaradan ayaa ah kuwa wax ka barta jaamacadaha ku yaala caasimada Muqdisho, waxayna isu soo taageen ololaha dhaqaale aruurinta dadka dhibaataysan ee saameynta abaaruhu ay u geysteen ee ku nool gobolada dalka, gaar ahaan Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo hadda ay ka jiraan abaartii ugu darnayd. dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa marka uu dalku galo
حالات حساسية أما أي كجيران وحيابا مركاسي بناء دني ماذا إن أيونا دقاقان إسلام مركانا كالين توضاي كقاتان صفي عثمان عبد الله شبالة تي في مقدشو سي آد أغو أذيغتو بريمير والد كلية تابو بطنك بي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام أغو دنبينتين قلي أم بين كاغا سي آد أغو دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا أغو عسريسان آد كو أذيغن كرتو مالين كستا